kulanku aadan sidii maamulka degmada Hobyo loo gaarsiin lahaa heer ay soo doortaan bulshada ayaa lagu qabtay magaaladaasi waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug warbixinta warkan Cabdirsaaq Maxamed Axmed ayaa soo jeedinaya kulamadan oo ahaa kuwa wada tashi isla markaana ku saabsan iskaashiga dhanka amniga iyo wadiiqada loo marayo dhismaha maamul cusub oo ku dhisan rabitaanka bulshada oo lagu wado in laga sameeyo degmada Hobyo ayaa waxa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Hobyo ee gobolka Mudug kulamadan oo si gaar gaar ah ay mas'uuliyiinta gobolku ula yeesheen saacadii u dambeeyay mas'uuliyiinta maamulka ku meel gaarka ee degmada Hobyo wax garadka iyo ururka dhalinyarada degmada ayaa waxa ugu horeen u sharaxay ujeedkooda gudoomiye ku xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug ee Galmudug Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed Gacmad Dheere iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Axmed Maxamed Shiree Qoodaar sharaf waxaan saaray dadka maamulka oo degmadan jooga iyo hadda joogan saaragnay waa talaan waxaan isla gaarnay odayaashna waxay waa rasmiga kulki iyo gabagabadii deegaanka marka saakan u yarnay waxaan ugu yarnay inaan tashanno mar koreeto arrinteedu waxay ku saabsan tahay inaan tashanno laba qodobna ka tashanno qodob waa amniga deegaankan dagaal fool iyo sidii laga yeeri lahaa iyo qaabka looga tashan lahaa qodobka koowaad qodobka labaadna qorshe markii hore baan ku socday waxaa socdaa dadaallo golad deegaan loogu sameynayo degmooyin ka mid ah Galmudug oo ay ugu horeyso degmada Hobyo kulahaas deegaanka oo la sameynayo marka in loo fuljignaado dadka sameynaya lala shaqeeyo si wanaagsan oo qaabsan oo looga shaqeeyo arrintaas qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyo maamulka degmada Hobyo ayaa iyaguna kulamadaasi ka dhiibtay aragtidooda ku aadan waxyaabihii looga hadlay kulamada waxa ayna soo dhaweeyeen ka shaqaynta sugidda amniga iyagoona ballan qaaday inay kaalintooda ka qaadan doonaan sugidda amniga iyo qorshaha dhismaha maamul cusub oo yeelato degmada Hobyo isla markaana ku dhisan rabitaanka shacabka intaas magacoodu waa dib iyo dheef wixii Hobyo soo galaan qolo waliba inay qaybtooda ka qaataan bidiyadii waa midda dadkeedii shacabka ahaa ee qaadanayo howlahoodii ugu dhacayo ilmuhoodii ugu goobayo naftoodii lagu dilayo waxa weeye waa degmada Hobyo tuulooyinka ugu dhowaay weeyaan Galmudug waxay la tahay hadday waddanka awood keento oo xoog keento oo amni keento dekedna waa la helayaa gola deegaanna waa la helayaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka ayaa dhinaca kale kormeeray howlaha shaqo ee kalumaysada degmada iyo howlaha shaqo ee ka soconaya isbitaalka caafimaadka degmada oo ay ka jiraan baahiyo dhanka adeega caafimaadka Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gobolka Mudug